warsaxaafadeedkani oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan fadhigii 19-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ku yeeshay habka maqalka iyo muuqaalka amaba se video conference-ka loo yaqaano oo uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu helinayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici waxay warbixin ka dhageysteen guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 iyo guddiga nabadaynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu horeynba guddiga nabadaynta shaqaaqadii dhexmartay dadka walaalaha ee deegaan deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ayaa xusay in ay meel wanaagsan u maraysay nabadayntii beelaha walaalaha ah ayna dhawaan soo afjari doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddiga COVID-19 ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu qabsomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican u marayso ayna qabteen hawlo badan oo muhiim ah. Waxaanu xusay madaxweynaha ku xigeenka inay go'aansadeen in dadka danyarta ah ee reer Soomaaliland ay taakuleynayaan, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay raashin gaarsiin doonaan qoysas gaaraya 40,000 oo qoys. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyay in ay dadaal badan ka muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xakamaynta xanuunka COVID-19. Waxa uuna sheegay in gobollada dalka ay ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka uu xanuunkani soo rito. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay in ay gaarsiiyeen cusbitaalada dalka agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku filan muddo 3 bilood ah, sidoo kalena xarumaha caafimaadka degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalo ka hortagga xanuunka marka ahe COVID-19. Waxaanu wasiirku golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidoo kale waxa uu xusay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliland ay qaataan talooyinka lagaga hortagayo xanuunkani. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka golaha uga warbixiyay in Soomaaliland ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay'ado caalami ah. Waxa uuna tilmaamay inay jiraan hay'ado dalka si dhuumaalaysiiyay isugu dayay inay ka fuliyaan mashaariic uu ku lamaan yahay magaca Soomaaliya, taasi oo xadgudub ku ah qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland. Waxaana golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland dood dheer ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda la fulinayo guddiga jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana go'aamiyeen qodobadani hoos ku xusan: in ay reeban tahay in hay'ad aan dalkaas ka diiwaan gashaneyni ay mashruuc ka fuliso gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka la faray inay diiwaangeliso dhammaanba mashaariicaha dalka ka socda, isla markaasina ay hubiso inay waafaqsan yihiin mashruuca iyo habraaca u degan jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhammaanba wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladaha waxa la faray in aanay aqbalin fulinta mashruuc aan waafaqsanayn sharciga iyo habraaca dalka jamhuuriyadda Soomaaliland u yaala. Golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka qayb geli karto kaliya shir lagu soo marti qaaday iyadoo qaran madax banaan ah oo aan cidna kulamaanayn. Ugu dambeynba, waxaa golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland uu beesha caalamka midowga Afrika, urur goboleedyada IGAD, iyo dhammaan badaneeyayaasha nabadda iyo horumarinta mandaqada geeska Afrika u cadaynayaa in ay gardarro iyo gaboodfal tahay warqad ka soo baxday xamar oo lagu xisay wax loogu yeeray doorashada baarlamaanka dalka matalaya deegaanada Soomaaliland. Waxaana goluhu cadaynayaa in dadka ka soo jeeda jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan xamar aanay matalin shacabka iyo dowladda Soomaaliland, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol iskooda ugu raadsaday Muqdisho. Waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee qaranka, kuwaasi oo loo igmaday xaqiijinta himilada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeynba, warsaxaafadeedkani waxaa ku saxiixnaa maxamuud warsame jaamac, afhayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland.